hanlaraço, somalla hanlaraço, sonay hanlaraço, ergaba hagulaysato, hanmidowdo ergaba hanmidowdo, wadani hagulaysato, aad baan idin salaamayaa, laba kelmado baan oranayaa, waan arkayaa waa qorax waqti dheer baa taagnaydeen, kulmiye wax badan baa laga yidhi, waxaan ku soo kordhilahaa kulmiye, wixii la yidhi waa la yidhi, inaynu nidhaahno. Nadaaf kulmiye u nadaaf intaasaan oranaynaa. Anigu waxaan la hadlayaa reer Sanaag baan la hadlayaa. Reer Sanaag oo dhegaysta. Reer Sanaag waxaa la yidhi Sanaag waa gobolka ugu ballaaran Soomaaliland, waa kow. Waxaa la yidhi waa gobolka ugu khayraadka badan, waa laba. Taariikhdii Soomaaliland oo dhan meesha taallaa waa halkan, waa saddex. Bad, berri, buuro iyo bannaan waa barakaysan yahay, waa nicmaysan yahay. Haddana waxaa la yidhi baday dhegaysta, haddana waxaa la yidhi waa gobolka ugu dambeeya Soomaaliland. Labadaas isma qabtaan. Waa gobolka ugu khayraadka badan, waa gobolka ugu ballaaran, waa gobolka ugu dadka wanaagsan, haddana waa gobolka ugu dambeeya. Maxaa keenay? Waxaan leeyahay reer Sanaago sida wax ka bedela. Reer Sanaago si wax ka bedela. Reer Sanaago midooba. Reer Sanaago isku tashada. Markaad mid noqotaan, marka aad midowdaan, markaad cilmigiina iyo caqligiisana iyo maalkiina isu keentaan, caalamku waa idin maqlayaa, dowladdu waa idin maqlaysaa, idinku waxbaa qabsan karaysaan, intaa kala jeeda waxba qabsan karmaysaan. Gobolka ugu wanaagsan baa noqon kartaan, magaalooyinka ugu qurux badan baa dhisan kartaan, barwaaqada halkay noqon kartaa. Dowladda haddaa u kala dustaan oo u kala tagtaan, waxba laydin qaban maayo. Codkiinoo midasan haddaa la tagtaan, wax walba waa laydin qabanayaa. Maantana bushaaro baa laydin hayaa waxa weeye, ilaa lixdankii ilaa toddobaatankii ugu dambeeyay Soomaaliland jirtay, dowlad idin maqasha, dowlad idin dhegaysataa maynaan arkin. Maanta waxaynu wadnaa, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa, maanta waxaynu rajaynaynaa dowladdii idin maqli lahayd, dowladdii idin dhegaysan lahayd, dowladdii wax idiin qaban lahayd. Taasaynu keenaynaa insha allahu tacaala, taasoo iskumaynaa raacsanin, taasoo maynaa wala aqbalin, taasoo maynaa soo dhoweynin. Waxaynu samaynaynaa, waxaynu doonaynaa daalo in laga dhiso aqalkii madaxtooyada. Sanadkii waynu sheegi doonaa madaxda haddii alla ka dhiga, waayo wayna dhegaysana wayna maqlayaan. Sanadkii ugu yaraan laba bilood in dowladdu ay inoo fadhiisto daalo, oo halka laga xukumo waddanka oo dhan, waa ay dadku idin maqlaan, dadku idin maqasho. Insha allahu tacaala waynu yeelaynaa. Reer Sanaag waxaan kula dardaarmayaa, reer Sanaago waxaan kula dardaarmayaa, madaxiina kor u qaada, xankiina kor u qaada. Maanta dhegaysta kelmaddan kusoo koobaya waxa weeye, madaxweynaha ku xiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi marka uu dhamaysto waqtigiisa, madaxweynaha ku xiga waa inuu ka soo baxaa Sanaag, waa inuu ka soo baxaa halka ka soo baxaa, waa inaa hawsha maanta bilowdaan. Soo taladiisa maaha madaxweynaha ku xiga waa inuu noqdaa reer Sanaag haddii la ilaago. Saasaa inoo ballada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah.